warsaxaafadeed ay soo saareen ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in guddigii xaqiiqo raadinta ahaa dilkii loo geystay dadka raidka ah ee dhacay 14kii bisha Agoosto sanadkan aynu ku gudi jirno 7 qof oo shacab ah oo lagu dilay deegaanka Galween ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in guddiga oo ka koobnaa 6 qof oo uu hoggaaminayay wakiil ka socday xarunta weyn ee guddiga midowga Afrika ee Addis Ababa, iyadoo ay xubnahaasi ka mid ahaayeen wakiillo ka socday AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ay xaqiijiyeen in maalintii dhacdadu dhacday ay ciidamada AMISOM dhab ahaantii ku wajahnaayeen howlgal goobta uu shilku ka dhacay, iyadoo ay xigtay isrisaaseen isla markaana dagaalka ay ku dhinteen hal askari oo AMISOM ah, mid kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Sidaa darteed, AMISOM waxay qaadanaysaa mas-uuliyad buuxda ee falkan xun ee ciidamadeeda geysteen, waxa ayna la xisaabtami doontaa ciidankii falka geystay si loo xaqiijiyo cadaaladana loo adkeeyo, sida ay ku taliyeen guddiga baarista. Iyada oo la raacayo hannaan sax ah, ayay dowladda Jamhuuriyadda Uganda, dal ka mid ah kuwa ciidankan ku tabarucday ahaa, ayna ka soo horjeedaan ciidanka falka geystay, waxayna sameysay maxkamad ciidan si loo maxkamadeeyo ciidanka gafka geystay. Maxkamadda ciidanku waxa ay ka fariisan doontaa inay dacwadda ku qaadi doonto gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale, waxa ay AMISOM ay sheegtay waxaa la saadaalinayaa in iyada oo la raacayo waajibaadkeeda ku xusan heshiiskii isfahamka ee ay la saxiixdeen midowga Afrika, in dowladda Uganda ay la xiriiri doonto qoysaska murugaysan si ay ugala hadlaan sidii looga magdhabi lahaa dadkii la dilay. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa go'aansatay in si nabadgelyo ah iyo ammaanka guud ee Soomaaliya iyo ilaalinta dadka deegaanka ay qayb ka tahay waajibkeeda aasaasiga, sidaas awgeedna hoggaanka howlgalku uu sii wadi doono inuu hubiyo u hoggaansanaanta adag ee waajibkiisa sida waafaqsan sharciga bini aadanimada caalamiga ah ee loo yaqaano IHL, sharciga xuquuqda aadanaha iyo xeerarka howlgelinta. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.